جيبلي هو اي هورك عيان ماير كي مقالد الجيبلي محمد امين عمر عبدي يحق اياها دولة دوسي مقالد الجيبلي عبد القادر محمد عبدي ايا سوكر ميري افر وضو اولامي اها اسلامر كان هاد اللدقي وضو اللوية قان الرهوغة افرتن وضو اي هاد سوق بقبيين ايا كجبت ميسانية دي لبدا كون ايكوب يلاباتنكا تقو ماير كي مقالد الجيبلي شيغي سببتا اي ديبو قد عضي اي تهي دامور waa sida uu hadalka u dhigay waxaan halkaasii ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo xogayaha dawladda hoose ee magaaladaasi Gabiley waxaan hadaladoodii kamid ahaa toogno oo ah wadada u dhaxeysa xaafadaha 18 May iyo Laag Barako oo noqonaysa wadadii ugu dambeysay ee aynu ku soo xidhanay shaqadii ka socotay magaalada ee lagu casriyeynay wadooyinkii hore ee laamid ahaa magaalada Maray kuwaasi oo aynu upgrading ku sameeyay roogna saaranay si loo adkeeyo tayadooda loona casriyeeyo in Ilaahay noo suura galiyay inay si nabad ah inoogu bilaabmaan oo inoogu dhamaadaan ba ma hadaale mashruucahan waxa kamid ah mashruucihii 2022 sanadkii tagay oo waqtigan ay soo gaarsiisay daamirka oo dalka ka kala goonaa mase yeeshay alxamdulillaah aynu maanta u joogno gabagabeyntoodii oo aynu soo afmeerno wuxuu kamid yahay horumarka kala duwan ee magaalada iyo guud ahaan gobolka ay dawladda hoose magaalada Gabiley ka wado dadweynahana runtii waxaan xasuusinaynaa inay qaybtooda ka qaataan wadooyinka sida engineer sheegay xeelaha cadawga koobaad ee wadadu waa biyo marka dayna dadkuna iska xilsaaraan anaguna aanu diyaarino sidii biyo mareenno casri ah loo sameyn lahaa sida hadaba kuwa ka socda xaafada 18 May sidoo kale waxa socon doona dhireyntii waxa socon doonta iftiimintii oo wadooyinka ku lamaan kaliya waxa noo dhiman waxa weeyaan waa Cabdisalaam Maxamed Bade bulsha TV Gabiley haddii isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhexdeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland